Odayaashii wax garadka ka soo jeeda deegaanka Dindiinta ee gobolka Togdheer ayaa xukuumadda Soomaaliland waxay ugu baaqeen inay soo farageliso arrimo ka taagan deegaankaasi. Arrimahaas oo la xidhiidha deegaameysi, odayaasha ayaa xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay si degdeg ah wax uga qabato dadka wada arrimahaasi oo ay sheegeen inay liddi ku yihiin nabadgelyada deegaanka. Waana kuwan odayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya. Waxaanu joognaa magaaladan waqooyi burco ee Dindiinta la yidhaahdo. Waxaanu nahay dadkii deegaankan Dindiinta, Booraamo, Bancawl, Boodley, Calaacul deegaanka u ahaa asalka ahaa. Waxaanu nahay dadkii ku dhashay aan ku soo guurin. Waxaanu nahay dadka aasaaraha balliyada ah ee maanta oo kale aanu joogno ka qoday ee awoowayaashood ay ka qodeen. Waxaanu mushkati ka nahay, mushkati aanu ka nahay deegaan ma tihidine ka guura meesha. Waxaanu mushkati ka nahay balliyada aragtaan imika aasaaraha hareeraha iga yaal, hareeraha iga yaalle ooda ah oo balliyadii la maracdhaamayo oo magacii laga tirtirayo oo sadaqadii laga baabiinayo oo la doonayo in beero laga dhigto, beero laga dhigto. Ciddii deegaan ahayd waxaa u taalla waddanka aasaar. Intaa balli ee la tiriyey beleliye muxuu ahaa in ama raadan Muuse Faatax Sardheeye sagaalkaa balli mid waliba waa 12 waxa la 400 oo sano jira, 400 oo sano ninka yaalay iyo ninka maanta deegaan dayday iyo balliyadii intaa qodnaa baabi'inaya ka deegaan ugu muuqan doona. Waxaan leenahay dowladdu ha noo garnaqdo, yay isku kaaya eegin, yay isku kaaya dilin. Dee waxaan leenahay ninkaa dhibaatada iyo colaadda horseedaya ha laga qabto ummadda. Halkan waxaan u sheegayaa dowladda iyo Islaamkaba nimankaa iyo dadkii yidhi guura habaashii habeenkii mirayay ka gurayay geesaskii way dhulaynayaan, ballidii waqafka ahayd way aasayaan, waxay ka dhigayaan dhul beereed. Reerkii ragii reer guuraaga ahaa reerkii habeenkiiba loo imanaya waxa loo aroorta guur miyo odayaasha waa sidaa ay u sheegeen waxba kama bedela. Dab ciddii sidata waa la arkaa, qori dab leh ciddii sidatee la wareegaysa waa la arkaa. Dowladdaa ka markhaatiya indhaheeday ku arkaysay, dhegaheedana way ku maqlaysay. Meeshanay sheegayaan leeyihiin dadka ka guura anagu goortana qabsadeen ma garanayno, gooray ciddan ka yeesheenna ma garanayno, umana ogin dadkii deegaanka ahaa waakaasa wuu joogaa, isna dili mayna nabadgeli ayaanu ka talinayna. Tooda way daaqayaan, way cabayaan, ummadday kala mid yihiin. Imanka tooda iyo taayadaba annaga ka mas-uula oo nabadgelyadii gacanta ku wada hayna. Ciddii mas-uuliyadda loo tirinayayna waa cidda horboodaysa ee qoriga dab kala sidata ee 10 sannadood iyo 8 sannadoodna la soo wareegaysay. Waxaa kalifay qolada ka hadlayay saxaafadda shalayto iyagoo iyagu samaynaya nabadgelyo xumada iyo fidmada intaba dowladduna ay og tahay. Waxaanu anagu caddaynaynaa inaanu nabadgelyada hayno imika deegaankan aanu joogno annagu aanu ka mas-uul nahay. Waxaan leeyahay oo aan kula talinayaa bulshada, nabadgelyada sidaa u hayseen u haya, sidaa u ilaalinayseen u ilaaliya, sidaa u dhowrayseen u dhowra. Waa ogtihiin oo dee yacni walaalaheennii aynu wada oolayn deegaanka xaaladoodii waxay noqotay sida fidmo loo kiciyo iyo sida colaad loo abuuro iyo sida foolxumo ku timaadabay noqotay. Waxaanu idiin sheegayna halkan ka caddaynayna vilaadu maasha vilada la yidhaaha daama la qabtaa leedaho la qabtama leh kurayilka dadka soo saaray dad mas-uuliyiin sheeganayo laleeyay waa heerka tuulada, heerka tuulada ayaa dabka shidaya waxaa laga qabto si degdeg leh waa in wax looga qabto. Waa Maxamed Suldaan, Telefishinka Riyaal, Burco.
shirkadda dahab shiil waxay macaamiisheeda meel kasta oo daafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaareynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda ama base goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya appka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo diri ku heli kartaa adeega e-dahab.